Wasiirada Arrimaha Dibadda iyo wakiillo ka kala socda dalalka Jaamacadda Carabta oo maanta ku shirsan magaalada Beyrouut ee xarunta dalka Lubnaan ayaa loo gudbiyay dhanbaal ka socday Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu waday ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo dhanbaalkaasi la wadaagay Axmed Abool, xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta oo shir guddoominaya kulanka Beyrouut ee diiradda lagu saarayo shirweynaha Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalalka ururkan xubnaha ka ah. Dhanbaalka uu gudbiyay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid dhigaya in xaaladda abaartu ay tahay mid maraysa heerka ugu sarreeya, sidoo kalena loo baahan yahay kaalinta dalalka carabta ee gurmadka xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya. Ergeyga gaarka sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Kuweyt iyo Aljeeriya, iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, safiiro iyo wakiillo ka kala socday dalalka carabta oo dhammaantood Soomaaliya ay ka codsatay inay qayb ka noqdaan gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay sida baan u saameysay. Shirkan u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda iyo wakiilada ka kala socda dalalka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu diiradda saarayaa xaaladda guud ee dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, isla markaana waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa aragti wadaaga oo aan ahayn hal ajende, isla markaana qusaysa guud ahaan ka qaybgalayaashu ay soo bandhigaan xaaladda ka jirta dalalkooda iyo sidoo kale u diyaar garowga shirweynaha heerka sare ee bisha Noveembar ka furmaya dalka Aljeeriya. Waxaana ka qaybgalay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jordan, Yemen, Aljeeriya, Tunisia, Qatar, Kuweyt, Falastiin, Suudaan, Soomaaliya, Kamaruus. Sidoo kale waxaa goobjoog ah wakiilo ka socda dalalka Sacuudi Carabiya, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wafdi ka socda dalalka Liibiya, Jabuuti, Muritaaniya iyo Marooko ayaa iyaguna goobjoog ah, kuwaasoo ka qaybgalaya shirkan ka furmaya magaalada Beyrouut ee xarunta dalka Lubnaan. Shirkan waxaa ka maqan oo aan kasoo qayb gelin wasiirada arrimaha dibadda iyo wakiilo toona ka socda dalalka Ciraaq, Cumaan iyo Suuriya oo ka maqan xubin ahaan shihi golahan ilaa sanadkii 2011. Ra-iisul wasaaraha la doortay ee dalka Lubnaan, Najib Miqati, ayaa waxa uu ku celceliyey in dowladda Lubnaan oo marti gelisay shirka ururka Jaamacadda Carabta inay ka go'an tahay ilaalinta go'aannada golaha amaanka ee qaramada midoobay iyo ururka Jaamacadda Carabta ee ku aadan xoojinta iyo sidoo kale sare u qaadida nabadda iyo xasiloonida guud ee dalalka carabta. Waxaana hoosta ka xariiqa inay ka go'an tahay in Lubnaan ay ka fogaato wax walba oo keeni kara khilaaf iyo sidoo kale xasarad Qatar keeni karta amni oo ay wajahaan guud ahaan dalalka carabta. Shirka sidoo kale xubnaha Soomaaliya ee ka qaybgalay waxaa ka mid ah wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Bilaal, oo asna ka qayb ah xubnaha kala duwan ee ku matalaya dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Arrin dhacday CBA Muqdisho.